السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقيارة السلام قويد ملك استاكنوشين وولاشين فردوز جيم لايف مفاهنتين. الحمد لله وهبين وعن هبين كستو وهبين قروح بدن وهبين ذي إلهي بكمتاي أرين يرى ربا إنان كهدلو إن مدعة سألو سعوتين بو وحان جعلا استي أما أهان جري أما أها بدنا دومركا نصومالي مركي دي بنيه إنا قدودو rag badan aan wixii ugu dacaydeen jiray rag waan gacan bidixiya laakiin waxaan isku arkaa qof fair enough oo dhibaato kasto jirto dadka equal ugu hadash rag iyo dumar arimaha bulshada markay aragtimada soo dhaafto waxaan maskaxdeeda yar isiisan ka dhahaa marka marabo waxyaalaha extremely markay arintu noqonayso ina waxa ku qurux badan tahay ama laga aamuso ama waxa ka dhigi kartid fikrad ahaan aad ku darsatid mid lacag ku raadinaysina miyihii waa aniga video gan YouTube ma geenay bartan buu yaalaya qofkii lacag ku raadinaya dadka ku dhagdhago ma jecelina umada ku dhaga laakiin markay arimaha qoys tahay waxa qurux badan inay ka gaabsatid laakiin wixii markay arantam ma soo dhaafto ama soo dhaafto xuduuddu goosto waxa ku qurux badan tahay in laga yara hadlo waxa jirta gabar Soomaaliyeed walaashin faxiima la dhaho oo barta YouTube kale wiil waxa jira qadar la dhaho masha Allah isoo guursatay ee wadanka keentay waxaa saa un jeclahayba calafkooda xaq Ilaahay ka dhamaaday dadkuna waa la isguursaa waana kala dhamaadaan ama dadna waa isku waaraan waa mulkulmad ba kala kaxeyo that's a part of life mevantin saa ogtiin baan igu gabar reer soo dhaqtaa calafkayga dhamaaday ceeb ma aha walaashay videoyada maalinta hore ee cabaneys 6-7 months ago waan daawaday ee dhees yarka waan kala tagnay ceeb ma aha cawtaan badan bay sheegatay most likely waxa la yiri kor waayel waa wada aqla duheen waa wadeen waxyaalo badan baan iska dareemay inuu jicil badan ee jiro ee u qabto iyadoo odaygeeda rabtay uu furay ceeb maaha way dhacday ma fahantay dadka nolosha isku ma fahmi karaan waan la yiri qiirooda laakiin seef la boodman noqon waxaan aniga qof weyn baa waan dareemay in wiil wiilka jeceshay oo emotion ay taa was kaga aamusay sida daraadeed dhowr jir iyadoo cabaneyso waxyaalo ka soo sheegayso YouTube-ka isagana YouTube-keeda YouTube-kiisa waan ku xirnaa u dhahay dhowr jir
walaal macaanay xajka xataa dhabarkayga kugu gelinaa calaf keena dhamaad gibalaashiya tahay cafi musaamax igara lahaw uu cabanayaan arkay yarka maanta waxaan arkay maanta maba haba action hour golandrian daqa youtube ka iska dhaxlo lugeya youtube leeyahay laakiin ma daawada ani ma wado wa careless an kaay ka umada iska dhigeysaa taatalka fiiriyadu taatalka kaci yahay ama wax interest iyo waan fiiriyaa muxuu qofkan ka hadlaya waxaan arkay fahiimo dhahayso sabere waxa jiro ama fiiriyo muuqaal aan duwo odaygeyga qadar u duwo barta soo geliyay google ka ama meelaha filimada qaaban laga daawado ma fahantay waa ii cuntami weysa aniga ahaan ilaahay baa runta jecel moogta ragga waqtigasa waan ku tufaa laakiin mar waxa la yir gaar gidiroo gartiisa sii waa ii cuntami weysa waxaan ka soo qaaday wiilka lixdii wiil oo la dhalatay iyo aabbahay oo kale mama runta in la sheegaa qurux badan ee ragga soomaaliyeed ka soo qaaday macquul ma aha wiilkan abwaan waa suu u hadlay nin wax xiirinaa uu egyahay waxa ii cuntami waa video aan duway aan u bareeray ayaa ninkayga u diro hadda waxaan ku arkay barta google accountka meelaha wax qaaban la geliyo waa ii cuntami weys ilaahay baa runta jecel ma ogta ilaahay iga sareeyo labadooda qabiilkooda ma garanaay bersonaalna wallaahi waa magac ilaahay qof yaqaano magac ilaahay baa lagu dhirta wallaahi labadooda xataa bersonaal uma garanaay weligeyna asalaamu calaykum ma dhihin laakiin waxay ii cuntami weysay gabar ooridiisa noqotay video u dirtay hadday u dirtaba inuu barta googleka iyuu soo geliyay meelaha qaqaaban waa ii cuntami weysay nin damir lahayn mogi nin soomaaliya waxaas ma sameynayo hadda koona video waxaan ka daawaday ninka ilmaha ka dhalay ka cabinaysa dhehaysa video aan u diro meelahaas uu kale u geeyay baraha bulshada ay keenay marka laba farinaan rabaa midna inaan fahiimo faro midna inaan qadar falo to koowaad fahiimo gabar soomaaliyeedtay walaashay oo kale toortin oan ku qabsada qurux badan ma fahantay hadduu ninka ku xumeeya aan kula qaban oo kula karbaashno eed aad tirsanaysid runta ilaahay baa jecel hadduu jecel badan jira leedahay waxaa jiro dumar waxaa jiro dumarka laba aan kula qaadaya saddex oo action u kala baxaan dumarkoo dhan muxuuma saddex aan u kala qaaday waxaa jiro dumar markii la furo ilaahay calaf kale iska siiyo ilmaheeda korsato tu waxaa jirto ninoo dhan intay kantanaasho nolosheeda ku foofto most likely anoo kale oo ilmaheeda iyo nolosheedaba go-aan ku qaadato tu waxaa jirto ragga daba niiqleyso uu ku ilaahay siiyo hadday kala tagaan xataa labaad ama ka kale sumcadda inay ka disho jeclo meel extremely la gaarto runtaa laga hadlayaa sida waxaa jira muufiyada qaarkood maraykanka waa aragtay naagta marka la furo intay dhagax qaadatay iyada isjugaysa muufiya qaarkood waa daabateen dhahdo ninkiibaa iyo abusegare intay sirab u samayso faciimo waxaan u arkaa naagaha noocaas oo kale inay tahay yarkan sumcaddiisa sumcadda maanta taagan kagama ciyaareyso fuujirkiisa dambe kaga ciyaareyso nin la yiri video aan u diray ayuu baraha bulshada ay keenayo wuxuu soo geliyay googleka shal unbaa waddanka geenta gurmuu google emailo laisgeliya uu yarka baranaya let's be realistic yarkaa cabanayo oo meesha ciidan la-aan iyo dad la-aan ku ahaan arkaa faciimo waana ku diganaysaa da ahaana waa ka weyn tahay qof da gukaaweyn gukaa baaskaaweyn lafaha iyo damiirta iyo lafaha hoose uga ciyaareysaa waxaa rabtaa inuu yarkaas guur beelo isagii awowgiisa tobanaad la dhaho gabdhow wax ka duubi jiray adigaana video qaaban isku bareeroo duubay annaka baraha bulshadaan ku jirnaa faciimo waan kaaga soo horeynaa most likely last 8 years laf facebook laf imaaday waxa iiga soo horeeyey un allaha qeyr siiyey magaciisa wiilka la dhaho n atink daahir calisu naagta ugu horreysay facebook laf ka hadashaahay fiiri oan qaabanaan lama keeno sidaad oo kalena mari weyn ma wato suwaal ishaatigaas iyo buumahaygaas ka wataa because wixii ilaahay lugaa hoosiisa ii geliy wuu astur waa u duuba 11 sano ninkaa noolo la soo qaybsada uma duubine shal ninaa keentaa ka calicale see fiiri ugu duubtay soomaaliya hore wuxuu ugu maamahday mar labaad mal idaga allaha daga mar labaad idaga anaa isdaga labadiinoo kusoo gursada sabiraa qaabanta kuntadaada maxay u wadaan haddii adiga wax kaasi ahayn runtu laisku sheegaa fiican waa naagaha niman ka daba niiqeeyaa tahay yarkaana godaa rabtaa inaa kusoo hubsatid hadalladaasna markaa dhehaysa bahdilka waxaa rabtaa yarkaas jeel inaa ingiriis kusoo hubsatid ina adeere lacagta ku leeday soomaali weyna lagaaga aruunaa ku keentay noo soo bandhig annaka uu aruurnayn ma rabno wiil maskiin ah aa waddanka keento hal qof ku haysano tolkiiso dhan kor iyo soomaaliya joogto sheekada saan ku maqla waayo inaad jeel geysidaa rabtaa walaale macaana annakaa gabdho soomaaliyeed u jirinaxeen boqol noocayga kaloo nadiifaa jiraan rag wuxunoo la qabsado weydiyaan lagu dhegdhego maskiin uu egyahay ka dabaar ummadda way iswada keentaa annaga kula hadlaya abtiga weyda la dhashaana keen annakoo dhowr iyo toban qof ah toddoba qof oo naga qabiil ahayn macal ku jira raaxan weyn macal beesha jirarwana ku jira hooyada sponsor ku keentay kama daba niiqlayn noloshooday wataan ma fahantay extremely ula dagaalaysa qof wax fahmi karaa ku fahmaayo firis dheer aqule marka maanta ku dhegeysa lifekaaga anoo dhar hadda dhaqaayo disgustinaan dareemay siraab xunaa kuu wadaa wiilkaas wax kaa celiyna waa laaday
adiga shitada ma Soomaali weyn u dhaxaysa ku gursado ma fiiri baa u dooda real buu ku arkaa sariirta oo la tagtaa maxaa fiirooyay ka duubaysa hadaan xanuunsaneen fahimo marba dadka doctor laafka ka dhaxuunays markaan dadka ma degi kartid gaal ii muslim buu ku jeedaa rag Soomaali dhan uu ku jeedaan yarkaas ina gud ku bistinaar ninka ku wareysanay ka koobinaa youtube na siraba isla soo gasheen way event yarkaas ka daba haran ku dhila maskiinka waa la iskeena ummad weyn kala dhamaata tigidki wixii qarashka soo baxay ummad ingiriiska joogta u sheeg qabiil kasta la dir ii daarad yahay wiil oo arunay oo ku siinayaan laakiin extremely in agreement mina u dhaqmanaysa walaal wax runtu ku sheega laaday waligeen kula mahadnaa asbarna fardas jiima lay dhaha boqol jawaabna soo bixi naaga hal mar hadlahay dadka madaba dhiiqay hal mar mukran kula hadlo mar labaad waxa laga yaabaa inaan shahaadalkaaga soo qaadna ka luqluqdo because you disgusted person by time ma fahant yarka sarfta gudina ku ogaatay marka leedahay video iga duubay ki horan bari hor ku qabna video iga duubaa dhays adaa gacantaada ku duubo u diray ama adkays laha hore laaw ama afefor laha kuuntideeda dadan u duraano duubo adkaysigeena lahada meesha baa li soo gali you know why waan u bareere laakiin iga ma wasuurowdo ilaa lugaa hoosis u ugalina ina asturto waan macneedu waxan ka wadaa ama goono xira maswaal xiro maskaxdi ay ku yiga laga socdaa nina kuguma jiclaanay kuuntadaada duubti dadminada la isku jeclaada you get me waana dhali kartaa daa waxba aan isku ka yareen naaga daa ka wada carraa kamitiin ka dabahar qadra buu kuma garnay hal arna rabaan aan ku dhaho meelaha lugta gashinay iska fiirso sumcadaada masaas kuma dhimanayso calaacalka marka youtube soo fadhiista gabadhaas u calaacalaysa bariyaysina jooji sharcigaaga daas wax laga qaadaa iskeer talabaadna haradana baraha bulshada ku maranayso youtube-yada video public iga keenay I think sumcadaada ku dheelaysa go to the court in London naagtan court la kor dowladda in kala bixiso runta ku sheegaa qadar lacag waa la helaa maal waa la helaa sumcada lama helo rasmi xun ay ka bixinayso oo future-ka adiga awoogaaga tobanad history in galaayo naagtaas friend tali garsi salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatu ragga Soomaali marka dumar kala tigtiina dumarow ragga ku fogaana anaka nin baan kala tagno kuma na fogaano war hadduu ceeb leeyahay xataa tii kala arkayso uu aamus danaha karaa habeenkaadii macnaa naagaan beerka wada jilicsano la neekinay la oonay na caad iska dhig wiil waa dhasheene wuxuu ka duwaa iskeere labada nin oo guursatay kan iyo kala ma fiirayo ka duwan war caad iska dhiga nuu kala wad salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatu